بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او وناكسن داوديال هلكني وا شانلكا خولاشدا وراركا او ايدين سو غودبينيا وراركي او غودنبيي اي سوماليا يا عالمكا وا خميس اي تاريخ دو كوبيغنتاي 13 بشه 8 دي اغوستو سنه 2020 قودبدا وراركا عاوان دين هينو وخا كامي نوقون دونا وراركي او غودنبيي اي فيلا سوماليا اي مغاعابيستا رئيس الوزراء عصوب اي دالكا xil madaxweyne farmaajo oo albaabada ka xirtay siyaasiin doonaya in loo magacaabo jagada ra'iisul wasaaraha dalka wararkeena kale ee caawa waxa ka mid noqon doona xuq ku saabsan shirki dhusma reeb 3 oo baaqday iyo sababta keentay inuu baaqday oo aan wararkeena caawa ku eegi doono ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeere oo isaga guuray madaxtooyada dalka iyo halka uu degay oo aan caawa wararkeena ku soo qaadan doono xuq xasaasi ah oo ku saabsan mooshin culus oo laga diyaarinayo gudoomiye Cabdi Xaashi iyo madaxweyne farmaajo oo gadal ka riixay mooshin ka laga gudbinayo gudoomiye Cabdi Xaashi agaasimaha nabad sugida Fahad Yasiin oo safar qarsoodi ah ku tagay dalka Qatar iyo ujeedka safarkiisa oo la ogaaday madaxweyne farmaajo oo balanta uga baxay Axmed Madobe xilli farmaajo uu ciidamo hor la geeyay gobolka Gedo iyo maamulka Puntland oo ciidamadii ugu badnaa geeyay Gaalkacyo iyo ujeedka ka dambeysa in ciidamadaas halkaas lagu daadgureeyo oo la ogaaday waa hagaagda wadaalintaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeena wararka caawa kooda ugu waaweyn imkana ku soo dhawaada iyagii oo faahfaahsan falla nadiya tay booqashada di ugu horeysa channelkeena YouTube ka xulashada wararka subscribe ino saaro gambaleelka furosi aad u hesho xogaha iyo wararka tayada leh ee halkan aalaab aan soo gelino idinkuna waad mahadsantihiin saaxiibyaal marka la soo dhawaada muuqaalkan aad daawanaysana like ino saar waxaan caawa ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyay ee magacaabista ra'iisul wasaaraha dalka xilli madaxweyne farmaajo uu albaabada ka xirtay siyaasiin doonaya in loo magacaabo jagada ra'iisul wasaaraha dalka wararkan ka helayna madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweyne farmaajo uu albaabada ka laabtay ama uu albaabada ka xirtay siyaasiin damacsana in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha dalka saacadii la soo dhaafay waxa mashquul xoogan uu ka jiray filla Soomaaliya ka gadaal markii codsiyo aad u fara badan ay farmaajo u gudbinayeen siyaasiin damac uu uga jiro xilka ra'iisul wasaaraha dalka oo uu baneeyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere wararkan halkaas ka helayna waxay sheegayaan in madaxweyne farmaajo uu markaasii albaabada ka xirtay siyaasiyiintaas isaga oo sheegay inuu gacanta ku haysto shakhsiga uu u magacaabi lahaa ra'iisul wasaaraha dalka balse uu sugayo natiijooyinka ka soo bixi doona shirka la filayo inuu dhusma reeb ku dhexmaro dawladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada kaas oo loogu arrinsanayo nooca doorasho ee dalka uu gali doono ila ku dhawdo madaxweyne farmaajo waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi uu markaasii go'aan rasmi ah qaadan doono kaas oo ku aadan inuu soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa cusub inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynuhu uu markaasii isku hayo inuu ka dhursugo shirka la filayo inay yeeshaan madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee la filayo inuu ka qabsoomo magaalada dhusma reeb ee caasimada dawlad goboleedka galmudug saacadii la soo dhaafay waxa si aad ah looga dhursugay ku dhawaaqay qista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka balse madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in waqti lama filaan ah uu ku dhawaaqo ra'iisul wasaarihiisa cusub markaana waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyay shirkii dhusma reeb 3 oo la shaaciyay inuu dib u dhacay iyo arrimaha keenay inuu dib u dhac ku yimaado shirkaasi warar rasmi ah oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in uu dib u dhacay shirka looga arrinsanayay danaha doorashada Soomaaliya ee ka dhici lahaa caasimadda galmudug ee dhusma reeb shirkan oo loo yaqaan dhusma reeb 3 laguna waday in uu furmo 15 bishan oo ay ka harsan tahay uun wax ka yar 48 saacadood ayay hol wadeena kala duwan oo galmudug ah waxay noo sheegeen inaysan wali bilaaban qabanqaabadiisu isla markaana uu dib u dhici doono sababaha uu shirka dhusma reeb dib ugu dhacayo waxaa ka mid ah qalalaasaha siyaasadeed ee dawladda federaalka intii lagu guda jiray shirkii dhusma reeb 2 ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi waxa uu ka dalbaday dawlad goboleedyada in la siiyo waqti uu kula soo tashto baarlamaanka federaalka tashigiina waxa uu noqday in la ceyriyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere lana magacaabo si haye iyo xukuumad sharci ahaanteeda uu buuq far badan ka jiro taas oo keentay in dalka uu galo qalalaas siyaasadeed iyo kala shaki dhexmaray dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyada tiyo wali aan xal laga gaarin arrimaha kale ee sababta waa inuu dib u dhacay shirka dhusma reeb 3 waxa kamid ah gudiye farsamo oo muran galay shirkii dhusma reeb 2 waxa lagu heshiiyay in gudiga farsamo ay noqdaan min laba xubnood oo dawlad goboleedyada ah iyo saddex xubin oo dawladda federaalka ah laakiin dawladda federaalka
waxa ay magacaawdeen 6 xubin oo 4 hay'adaha ah iyo 2 xubin oo maamulka gobolka Banaadir ah. Qodobada kale waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubaland oo qaadacay inay ka qayb galaan shirarka gudiyada. Waxa kale oo shir aan rasmi ahayn Muqdisho oo uga socday saacadii la soo dhaafay xubnaha gudiga farsamada diiday inay ka soo qayb galaan gudiyada farsamo ee Puntland iyo Jubaland, iyagu ku doodaya in aanay jirin xukuumad federaal ah oo arrimahan kala shaqeynaya, iyagu oo iska diiday inay ka qayb galaan shirka dhowsamareeb 3. Waana caqabada kale oo soo wajahaya shirkaasi. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay ajenda la'aan. Mar hadii gudiyada aanay kulmin oo ay markaasi oo kuwa isku yimaadaan aanay gelin shir rasmi ah, waxa adkaatay in la dejiyo ajendaha rasmiga ah ee shirka, taasi oo u baahan waqti iyo wadar ogol dhinacyada kala duwan. Arrimahaas iyo qaar kale oo jira ayaa waxa ay xataa huma gelin karaan guud ahaan qabsoomidda shirka dhowsamareeb 3. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalkana waxa uu isaga guuray madaxtooyada dalka xilli uu degay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayr ayaa gabi ahaanba ka guuray hoygii uu ka deganaa madaxtooyada Soomaaliya oo uu deegaansanayo 3 sano iyo barkii ugu dambeysay, taas oo ka dhalatay kadib markii dhamaadkii bishii hore ay codka kalsoonida kala noqdeen xildhibaanada golaha shacabka. Daad gureynta agabkii ee ka yaala madaxtooyada Soomaaliya ayaa socday muddo 2 maalin ah, waxaana ugu dambeyn shalay la raray alaabtii ugu dambeysay ee Xasan Cali Khayr ka taala fila Soomaaliya, waxaana la arkay gaadiid qaadaya agabka guriga oo dhameystiran sida ay noo sheegeen dad goob joogyaala oo ku sugan agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Sida aan ogaanay, Xasan Cali Khayr saaxiibkii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa degay deegaan ku dhow garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, halkaas oo inta badan madaxda dowladda federaalka iyo hay'adaha shisheeye ay degan yihiin si weyn loo ilaaliyo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa si milgo iyo maamuus leh waxay u sagootisay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayr oo xilka qaadistiisa ay markaasi ka dhalatay khilaaf xoogan. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr ayaa sheegay in xilka laga qaaday loo maray waddo aan sharciga waafaqsanayn, isla markaana hareer marsan dastuurka dalka u yaala. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa haatan waxa uu raadinayaa qofkii bedeli lahaa ra'iisul wasaare Khayr oo hadda isaga guuray madaxtooyada dalka, waxa uuna sii marayaa 3 toddobaad oo uu xafiiska sii haya ka yahay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo daacad u ah madaxweyne Farmaajo. Mowshin culusna waxaa laga diyaarinayaa gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi, iyada oo mowshinkaas uu gadaal ka riixayo madaxweyne Farmaajo. Gudoonka golaha aqalka sare ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in hay'adaha sharci dejinta ay baal mareen hanaankii golahaasi loo igmaday. Gudoomiye Cabdi Xaashi waxa uu sheegay dhowr mar oo isxigtay in golaha shacabku awoodoodii wax ka baxsan adeegsadeen xeerarka ay iyaga la wadaagi lahaayeen koor ansixintiisa ay midkay rabaan wax ka bedeleen. Toddobaadkii hore, Senator Cabdi Xaashi ayaa ku eedeeyay golaha shacabka in xeerkii guud ee maaliyadda wax aysan ogeyn aqalka sare laga bedelay kadibna madaxweynaha uu qalinka ku duugay. Golaha sanadka hore waxay u diideen sharcigii doorashooyinka oo la meel mariyay, kuna sheegeen daaha gadaashiisa mid lagu qariyay wixii la isla ogaa wax ka duwana la sameeyey. Hadda qorshe ayaa jira oo la rabo in golaha aqalka sare xubno ka mid ah ay wadaan, oo ah in mowshin ay ka gudbiyaan gudoomiye Cabdi Xaashi iyagoo taageero ka helaya Farmaajo. Laba daran mid dooro ayuu hadda wajahayaa: mid waa inuu ka tago xilka isaga oo adeegsanaya go'aankiisa, iyo inuu la yimaado falsafad uu kaga hor imaanayo madaxweyne Farmaajo. Madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ayaa loo arkaa in mowshinkaasi uu gadaal ka riixayo inkastoo wax walba isbedeli karaan kadibna laga heshiin karo dagaalka aqalka sare iyo golaha shacabka ka dhex taagan. Dhowaan ayaa la filayaa in safar dibadda ah uu aanbabaxo Cabdi Xaashi oo bilo ka hor ka soo laabtay Turkiga, Imaaraadka amaba Qatar midkood, ayaana loo badinayaa in uu markaasi tegi doono sidaan ku helayno xogo. Socdaalkaasi faahfaahino badan lagama hayo, hase yeeshee arrimo siyaasadeed ayay salka ku hayn doonaan safarka uu gudoomiyaha golaha aqalka sare ku aadi doono 3 dalmidooda. Madaxweyne Farmaajana waxa uu ballantii uga baxay madaxweyne Axmed Madoobe kadib markii ciidamo horle uu Farmaajo ka dejiyay gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo horle u dirtay gobolka Gedo xilli lagu guda jiro fulinta heshiiskii magaalada dhowsamareeb ku dhexmaray madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Waa madaxweynaha Jubbaland. Ciidamo aad u qalabaysan oo diyaarada lagu qaaday ayaa la sheegayaa inuu madaxweyne Farmaajo u diray magaalada Doolow, kuwaas oo ka qayb noqonaya ciidamo hore halkaas ugu sugnaa oo ka tirsan dowladda federaalka. Ciidamadan
ayaa ah kuwii lagu tababaray saldhiga ciidamada Turkiga ee ku yaala Muqdisho waxaana garoonka diyaaradaha dowladu ku soo dhaweeyay abaan duulaha ciidamada Gorgor ee halkaas ku sugan Axmed Deeq Xasan ninka lagu magacaabo lama oga ujeedada ciidamada loo geeyay dowlo balse taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke ayaa laga soo xigtay in uu bilaabanayo hawlgal ka dhana Al-Shabaab dowladda federaalka iyo ciidamada Ethiopia ayaa waxa ay wadeen qorshe lagu xoreynayo deegaanada Jubada dhexe maadaama hore khilaaf uu kala dhaxeeyo Axmed Madobe iyo dowladda dhexe inkastoo markii dambe qorshahaas uu fashilmay dhinaca kalena Fahad Yasiin Agaasimaha Niza waxa uu safar qarsoodi ah ku tagay dalka Qatar taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yasiin Haaji Daahir ayaa safar qarsoodi ah ku aaday dalka Qatar halkaas oo kula kulmi doona madaxda ugu sareysa ee dalkaasi ilaa xog ogaal ah oo ku dhow Niza ayaa waxay noo sheegeen in laba maalin ka hor uu Fahad Yasiin safar ku aaday magaalada Doha ee caasimadda Qatar faahfaahin ma aysan ka bixin ujeedka socdaalka Fahad Yasiin iyo waxa uu daaran yahay balse safarka ayaa ku soo aaday xilli xaalad cagaaran ay ka jirto gudaha dalka isla markaana xukuumadii Xasan Cali Qeyre kalsoonidii laga noqday ugu dambeyntiina maamulka Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa u geeyay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa amniga Puntland ayaa lagu soo warramaya in maanta la geeyay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay u xoojiyaan amniga guud ee magaaladaasi wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani uu bixiyay amarka lagu geeyay Gaalkacyo ciidamadaasi oo isugu jira military iyo police sidoo kale waxaa lagu soo warramaya in durbaba dhaqdhaqaaqyo iyo hawlgallo cusub ay ka bilowdeen halkaasii ujeedka ciidamada lagu daadguray Gaalkacyo waxaa lagu sheegay sidii ay uga hortagi lahaayeen kooxaha maleeshiyaadka ah ee inta badan dhibaatooyinka ka geysta gudaha magaaladaasi sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland Gaalkacyo oo kala qaybisa maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxa muddooyinkii la soo dhaafay ka dhacayay falal lidi ku nabadgelyada dhawaan ayay markaasi sidoo kale ahayd markii Gaalkacyo lagu dilay taliye madaxtooyada Puntland gaashaan la sare Cusmaan Cumar Maxamed kadib iska horimaad dhex maray ciidamada ammaanka maamulkaasi iyo maleeshiyaad hubaysan oo ku sugnaa magaaladaasi gudahan daawadayaal wararkii aad kala socoteen caawa channelka xulashada wararka intaas ayay ku dhayeen saaxiibada aynu jecelnahay wararkan wararkooda xigeen tan ku kulmi doona mar kale sidaas iyo nabadgelyo